assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xogsida oo idinkaga imaanaya magaalada muqdisho barnaamijka xogsida waxaanu mar walba diiradda ku saarnaa arrimaha markaa taagan kuwada ugu saamaynta badan waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha la xiriira xaaladda muqdisho oo suuqa bakaaruhu maalmo hakad oo galay ganacsigii ka socday kadib amaro ka yimid kooxda daacish waxaan sidoo kale barnaamijkaanu ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada beledweyne oo dhowaan dowladdu ay ciidamo ugu daabushay diyaarado islamarkaana la geeyey ciidanka gorgor haram cad oo dhammaantood ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxaan si gaara hadba uga eegi doonaa hay-adihii amniga soomaaliya shaqooyinka ay qabteen ee xaaladda muqdisho marka laga hadlay suuqa bakaaraha waanu dul istaagi doonaa sidoo kalena sharciyan sharciga iyo shuruucda dalku uu leeyahayba in ay ku jirto ayaan eegi doonaa in ciidan loo adeegsado arrimo siyaasadeed waxaa barnaamijka marti noogu ah rofesor shaafici yuusuf cumar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoo kalena diblomaasi sare soo noqday sidoo kale waa bare jaamacadeed xagga siyaasaddana mar ayuu jubbaland u tartamay hoggaankeeda rofesor soo dhowow wixii qaldana adigaa saxaysa mahadsanid suxuufi cawil iyo tiimka dhammaan tiimka tv ga dhammaan shacabka soomaaliyeed waan salaamaya mawduucyada aanu diiradda ku saarayno oo ugu dambeeya ugu xasaasisanaa aanu ku bilowno xagga beledweyne dowladdii waatay dhowaan diyaarado ku daabushay ciidan falcelin baa ka timid dhinacii golaha wasiirada oo wasiiradii gaashaandhigga iyo amniga qaranka waxay yidhaahdeen arrintaas beri baan ka nahay waxba kalama socono waxaa amar lagu bixiyey in ciidamada dib loo soo celiyay lama soo celinin wax geebay wax iska baalmarsan yihiin annagoo xuud iyo hadalkii muqdisho uu ka sheegana in yar dib ugu soo laaban doona mahadsanid waa arrin laga xumaado dabcan waqti muddo yar lagu heshiiyey iyadoo dastuurkii la raaci waayey lagu heshiiyey heshiis siyaasadeed in horey loogu socda ka fuli waayey madaxweyne farmaajo iyo labadiisa saaxiiba labada maamul goboleed haddana in waqtigii oo yar beesha caalamkiina ay tiri waqtigaha lagu dhammeeyo bulshadii rayidka iyo shacabkii soomaaliyeedba uu leeyahay ha la dhammeeyo dadkii wax iibsan la-yihiin oo magaaladii xidhan tahay in haddana loo adeegsado ciidamadii oo hoos imaada fulinta hoos imaada in loo adeegsado arrimo siyaasadeed waa wax aada looga naxo riyali waa weligeed ma dhicin laannoo ciidanka lafteeda kan ugu sarreeya hadda odowaa waxaa magacaabay golaha fulinta ayaa magacaabay indha qarshana wax ka qaaday isla ayaga haa waxay ahayd in ay baahi hadday jirto usoo gudbiyaan xukuumadda oo hadda ayagoo xilgaasiin weliba mas-uul ka ah deegaan doorashada amnigeeda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga yacni tiibaa inta la garab maray iyo madaxweynaha madaxweynihii hore madaxweyne farmaajo anigoo ixtiraamaya ayaa wuxuu isticmaalay danagooni iyo maquunin arrintaas wax aada looga naxweeyaan shacabku dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka waa xukumkii shacabka laakiin haddii laysku arko marka qofku hoggaanka u arko inuu xaq uu leeyahay oo uusan ahayn privilege wuxuu mudan yahay taasoo kale waay madaxweyne farmaajo marka hore waxaan u malaynay inuu xaq uu leeyahay saas darteed baan privilege u siinay mudnaanta inuu noqdo inuu dalkan hago waxaana soo baxday hadda awooddii shacabka inuu u wareejiyey federaalkii iyo awooddii shacabkaba xukuumad dhexe oo militari ah ayuu u wareejiyey shacabka waan ka xumahay waqtigii uu joogay caqabad badan baa soo waajahday reer beledweyne oo dabcan aada u xun ayadii jubbaland-ba madaxweynuhu cid kastoo ka hor imaada siyaasada isku gafaan caburin buu geliyey ayagoo dhibkaa ku jira oo uusan xaq u lahayn in haddana ciidan loo diro waa wax aada loo naxay qof kastoo mucaarad iyo muxaafud maanta wuxuu garanayaa in golihii wasiirada wasiirkii amniga wasiir gaasha dhammaan ay leeyihiin anagu manaan dirin waana in la soo celiya madaxweyne inuu diidan yahay macnaheed wax weyaan madaxweyne wuxuu doonayaa keliya jaaniska keliya uu madaxweynaha anagu uu leeyahay waa inuu fawdo dhacdo dagaal dhacdo waxaa laga diiday xamar uu isku dayay fawdo inay ka dhacdo waa laga diiday laanna fawdo hadday dhacdo
isaga si joogay xaqadu waa rajada kaliya uu leeyahay dad baa waxay u maleeyaan wuxuu difaacaya imaaraad wuxuu imaaraad buu diiday beledweyne imaaraad ma joogo maamul baa ka jira waxaan waa wax lagu orkacsanayo madaxweynaanu saaxiibadiisa aan ahaa dadkii la soo shaqeeyaanay weli waan ixtiraamaya waa astaan qaran kastoo madaxweyne sare madaxweyne hore uu yahay laakiin waxaan lagula dhaqmay waxay ahayd wax aad u khaldan sharciga dastuurka aan ku jirin heshiiskii siyaasadeed ka soo horjeeda maslaxadda soomaaliya khatar ku ah amni darro inay ka dhacda meel ay amni ka jirtay ah xamar xamar baana nabad ku haysanin xamar ayaana nabad ku haysanin ciidanka la geenaya xaggaas waxay halka wax looga qabtay waan usoo laabanaynaa xamare beledweyne maxaa laga dayayaa waa sida horey loo sheegay beel gaduudsan oo cabasham qabto hoggaankii hirshabeelle leh hana la siiyo wallahi horta heshiiska xoogaa khalad baa ka yari jiray waqtigii madaxweyne xasan waxay ahayd caasimada hadday qaadato oo beeli kuwa kalena inay qaataan madaxweynaha halkaasoo khalad ka jiro in haddii wax la qabanayo madaxweynaha ama kooxda kale waxay intaas awoodda la saaro oo hirshabeelle dabcan dhinaca ninka soo jeeda xagganka johor ka soo jeeda ayaa madaxweynihii iyo caasimadii isku ah marka khaladka ay tabanayaan an kama soo jeeda jubbaland ma ka soo jeeda arrintay tabanayaan waa arrin u baahan in la xalliya ee uma baahna caburin kale caburintan kale waxay keenaysaa inuu dhaco infijaar dee reer beledweynena waa dad lagu yaqaano iska difaaca ilaa hadda way xakameeyeen waxaana lahayaa isxakameeya leanna wuxuu doonaya qofka inaan dagaalamno ciidamadana waa in la soo celiyaa leanna ciidamadu ma lahan farmaajo dalka ayay u dhaarteen waana inay difaacaan shuruucda waxaa laga rabay xukuumada ay soo saaraan garsoorka iyo maxkamadaha inay fuliyaan ayaa laga rabay oo ilaa hadda aan fulin ee ma ahan in si doorasho shaqo kumala amnigeeda ra-iisul wasaaraha iska leh maamulka dadka meesha joogo maamulka meesha jooga iska leh haddaan kaa dhex galo dowladdu waxay leedahay meesha waxaan ka saaraynaa argagixiso oo maxaan ku dhahaa shabaab baa magaaladii qatar ku haya baarlamaan badan baa lagu dooranayaa halkaasay waa dee haddaan u hadallo saa hadday u hadallo waa waxaan sharci ahayn af soomaaligii hore haddaan ku hadallo jaahiliga maxawaad la argagixisa mise gaaljecel baa argagixisa mise baadicadde waxaan caqli maahan waxa la sheegay waxba kama jirto bikaas wax dastuur ma ahan haddii la dhahayo argagixisa yacni af soomaaligii hore lagu hadlay waagii jaahiliga yaa argagixisa yaa argagixisa ma beeshaas argagixisa waxani waa waali kooxdan nabad iyo nolol oo samaystay dadka u caaya 3,000 oo qof oo dadka u caayda oo ammaan iyo aflagaada been ah madaxweynaha u garataagan ayaa dadka wax ka dhaadhicinaysa arrintu waa arrin u baahan in si siyaasadeed loo xaliyo welina waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo maamul goboleedyaduba in arrintaas la xaliyo oo guudlaawo waan ixtiraamayaa intuu imaaday wax wanaagsan buu sameeyey doorashadii si cadaalad buu u qabtay real laakiin siduu ku yimaaday iyo suu qabtay isma leh laakiin waa in lala xaliyaa oo lagu garab galaa in arrintan la xaliya arrintan siyaasadeed la xaliya awood qaybsiga power sharing in la xaliya ayaa ka horeysa amni meel amni ka jiro in loogu soo oorkacsado ciidamo argagixiso la dagaalamayo meeshaas kama jirto waxa argagixiso la yidhahda shacabkii baa jooga ciidanka qarankaa jooga amison baa joogta ma amison bay ka xoog badan yihiin ha oo jabuuti weliba af soomaali ku hadlay marka waa arrin iska cajiib waxba ka jira xagga sharciga iyo sida ay tahay in arrintan oo kale la iskula xisaabtamo ama maxaan ku idhaahdaa dee ay u noqoto wax aan la iskaga harin sharcigii xaggaas waa isleedayna iyo cidda ay tahay in lagula xisaabtamo balse marka laga hadlayo taabashooyinkan iyo xaaladan hadda beledweyne ka jirta siyaasiyiin badan oo kuwii kuraasta doonahay waxay leeyihiin ciidankan wax meesha loo geeyey kuraas ayaa jirta xoogaa laisleeyahay meesha doorashadoodu si caadi ugama dhici karto nabadgelya kuma qabsoomi karto marka waxa la rabaa ciidankaas inay codeeyaan oo ergadii ka dhex timaada aragtidaas ka muuqataa wallahi dadku waxay bal leeyihiin si madaxweynihii hore uu leeyahay waxaa la doonayaa ciidamadan dad ka mid inay codeeyaanba lan horey waxa u dhacday waa xaqiiqo weyaan kursiga ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan aada u jeclahay waxyaalihii uu soo qabtay badda difaaceeda aad wax u qabtay laakiin siduu ku yimaaday ku bilaabeen ee ahayd wax khatar ah dad aan beeshka midahayn baa codeeyey oo niqaabnaa marka tii oo kale aan la dooni waa iska caday taas waxa loo socdana waxa weyaan doorashada arrin siyaasad markaan leey waa taas madaxweyne waara ka hadlay dadko dhan baa ka wada hadlay dadko dhan baa ka wada hadlay oo qeydiyey jeneraal xuudna wuxuu madax ku ahaa danaha shacabka markuu la socday hadduu wixii ay shacabku u gadoodeen uu ka baxo ma matalayo reer beledweyne leanna isagu ma ahee waxa wax gadooday waa hiiraan hiiraan awood qaybsigeeda in la xaliyo arrinta siyaasadeed in la xaliyo ayaa ka muhiimsan cid walbaba madaxweyne farmaajo oo ku dooro jeneraal xuud xataa la heshiyo ma ahan arrintu arrintu waa in la xaliya awoodda siyaasadeed oo ay ka baqayaan in lagu shubto meeshan laakiin xataa hadduu yimaado laakiin taas anigu iskuma khaldayo
madaxweyne guudlaawe iyo iskuma khaldayo laana madaxweyne guudlaawe doorashadiisi wax ka soo baxay dad waad ogeydaan nabad inoo lahayn hal gabar baa u soo baxday hal gabar baa u soo baxday farmaajo laakiin waxa laga waxa muhiim ah in la xaliyo arinta siyaasadeed oo aan ciidanka loo isticmaalin arrimaha siyaasadeed madaxweynuhuna shaqo kuma leh hadda waqtigiisa waxa shaqo ku leh wuxuu yaani baarlamaanka hortiisa ku wareejiyay wadamada wax soo maamulanaya ha uu ku wareejiyay baarlamaanka wuxuu ku weeyay ra'iisul wasaaraha isagoo ku wareejiyay wali garabta wali daba socda marka shacabka Soomaaliyeed waa inay arkaan waxaan meeshan waa doorasho ka dhacaysa waxa la doonayaa in la muqriyo shacabka Soomaaliyeed waa inuu arkaa oo maqlaa laana ciidamadu waxay hoos yimaadaan wasiirka amniga wasiirka Hashaniga meesha la tagay waxa la qabanayaan waa doorasho waxa la isku haysto doorashada amnigeeda iyo waxa lagu wareejiyay wasaaraha ilaa hadda waxay leeyeen wasiiradii hal soo celiyo madaxweynuhu u diiday aan isma bardhigna baladweyne iyo balad xaw oo sidaan kale ciidan loo geeyay oo maxaan ku jiraa wixii ka dhacay anagayn ee labadooda maxaa xiriirka dhexeeya tilaabooyinkaas ana ka soo jeeday Jubaland madaxweynuhu waxa iska cadeed waan ku taageersanay la hadda ciidamada horta la geeyay xadka laana hanka naga soo noqday markii arrimaha dibadda la gaaro waa laana Kenya dhibaato ay ugu heysay ceel waaq iyo hormuud weerarkeed waxaan hadda ka aad u difaacay laakiin madaxweynuhu sidoo u difaacay markaad eegto 16 kan xilibaan oo reerkiisa waxay xoogaa waxay soo galeysaa meesha qabyaalad kuma jira iyo aaxdi ayaa meesha ka baxday Jubaland lagama tashanin hata gudoomiy hata uma soo magacaabi karto madaxweynuhu wuxuu aad u difaacay sidii uu maamul goboleed isagu yahay halkaas ayuu aad u difaacay halkan oo dadkeedii diyaar yihiinna waa uu faragelinaya marka waa arrimaha kamid ah daaha ka feegaysa turkadii baashan turkada markii la masoodaday roob ku da'o daa weyn maanaysa waa photoshop moqte photoshopkii wadariyad ayaa iska dhamaaday laakiin wali waan ixtiraamaynaa anagu wali waan ixtiraamaynaa dadku waxay arkaan waxyaalahan uu qabtay ma oga waxan la qabtay yaa qabtay nin baa la jiray wasaaraha la jiray wasaaraha khayraha la jiray markuu joogay markuu tagayna waxa waad aragtaa waxii la qastay wax wanaagsan anu aragti baan idhaahdaa dadku ay badanaa wax kastoo wanaagsan oo dhacay madaxweyne farmaajo markuu joogay waa la qabtay wax kastoo cusub oo ay sheegayaan sax maana waa photoshop dhinaca markaan ka eegno cadaaladdii iyo garsoorkii iyo isla xisaabtankii madaama madaxweynihii uu yahay adigu madaxweyne hore atriye waxaan ku jiraahdaa talihiikooda ciidanka qalabka siday arrimahan waa dhacayaan hore waa u dhaceen oo ciidan waa la adeegsaday sidii maxaan ku jiraahdaa dhusamareeb gurceel kasoo bilow baydhabo balad xaawo hadaftigeed adigu aad ta xoogaa dhinaca xadka aad ka difaacday laakiin dad badan baa ku dhintay baladweyne waa tanaa biraha la isku sitaa waxa kan yaa xisaabteeda qaadahay yaa maxaan ku jiraa mas-uuliyad u leh inay kula xisaabtamaan dadka ka dambeeyay waxa lagula xisaabtamayaa madaxweyne farmaajo maxkamadna lagu saaraya laana ciddii maxkamadda saari lahayd waa garsoorka waan isu wada naqaanaa wuxuu diidan yahay in la sameeyo maxkamad dastuuri ah laana maanta ma dhaceen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isqabsadaan madaxweynaha xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedka madaxweynuhu waa sax markuu waqtigiisa joogay isaga ugu sartay ugu sarreeya waana ka dambeyn waana raacayna markaas aniga ka mid aha wax walba u galay hadda matee kara Kenya isaga dartii laana waan garab taagna waa madaxweyne qaranka dagaal buu nagaliyay xataa hadduu khaldayn waan la galay Jubaland xataa waxaan ula dagaalamnay kaas madaxweynaha yidhi xoogaa inkastoo ay khalad sameeyeen arrintan aad sheegtay oo ciidanka lagu weeraray waqtigii Koonfur Galbeed isagaa jooga waqtigaas waqtigiisa ahayd oo ma khalad iyo saxbada waqtigii waxa jirtay authority-gii dastuurku siiyay arrintan ahlu sunna oo hadii ay dawladdu waxayda fulinaysaa xataa shabab la dagaalamay arrinta loola dagaalamay waxay ahayd madaxweynaha saaxiibkii oo qorqor ayuu baa awood la siinayay waxa meesha jirtay shabab iyo daacish in lama dagaalamin waxa lala dagaalamay ciidan oo weligood meesha soo joog wax soo qabtay inkastoo ayagu lafteeda khald sameeyeen oo ay maamulka ay hoos imaanayaan waa khald si kastoo uu khaldan yahay ahlu sunna waxay ahayd inay hoos timaado madaxweynaha haba khaldanaado madaxweynaha la socdo laakiin waxa loo adeegsaday isagoo waqtigiisu dhamaaday arrimaha siyaasadeed Koonfur Galbeed dad baa ku dhintay 11 qof baa ku dhintay ana markhaati ka madaxweynaha madaxweyne mushaha xilibaan ah madaxweyne musharaxa oo anigu waxaan ahay in diblomaasi anagu passport diblomaasi siinay dabada tagay ma markaasan khaldaneen markii madaxweynuhu markii manaan khaldaneen siyaasada soo gashay madaxweynaha wuxuu ka arkay dantiisa inuu san ninka la dhawt wax la wadi karin markaas isagoo xagga jooga wax walba dhamaaday waxa loo diray markaas sirdoonka ninkii heystay Xuseen naanaas waxay yiraahdeen Xuseen Caloolay iyo xilibanad la yiraahdo Jawaahir baan malaynaya ayaa loo diray Fawzi xagga loogu diray waxa la yiri niyow Mareykanka kuma ogolee Iscazil
aanu markaa xaggan joogay wuxuu ahaa musharax dawladdu federaalku ay ogtahay beesha caalamku ay ogtahay shacabku ay wada taageerayaan inta la soo qabtay baa la xidhay ciidan itoobiya soo qabto xidhay shacab baa lagu leeyahay xildhibaan baa lagu leeyahay xoog baa lagu qabsaday sidoo kale galmudugna waa saas oo dee ciidma laba dhusmareba labadiiba ilaa hadda markau madaxweynuhu uu ku adeegsanaya isagoo doorashada waqtigiisa dhammaatay uu faragelin ku hayaa arrimihii siyaasadda wuxuuna rabaa inuu ku darsado beledweyne waa arrin khalada madaxweynaha waa arrin lagu maxkamadeyn karo hadda maxkamad dastuur ka jirta maan weligeed waa lagu maxkamayn doono dad badan baa lagu leeyay kaas yaa qaaday mas-uuliyadaa tiray qalbidhagax yaa qaaday ikraan tahliili yaa qaaday okay yaa qaadaya madaxdii hore oo la xabadeeyay masharciga ku jirtaa madaxweynaha ka dambeeyey ciidanku adeegsanayay ciidanku marka ma hoos imaadaan hay-addii fulinta waxay hoos imaadaan madaxweynaha waxa ay toos inay hoos imaadaan because madaxdan joogto ciidanka waxa magacowday golaha wasiiraha soo magacowday waa dib baad raaci kartaa laakiin ilaa hadda waxa ku adeegsado madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday dabcan waa madaxweyne ilaa madaxweyne dambe imaado isaga ayaa ku wareejinay madaxweyne ahaanaya laakiin awooddu sidii hore uma jirays marka goorma la xisaabtankaasi goorma la gaarin see loo gaarinsa shacabka soomaaliyeed yaan marka nixin wax kasta oo dhaca hadhowaad ha dheeraad waa la xisaabtamaya ICC maxkamadda caalamka adduunka ayaa loo gudbinayaa dad baa isku dayay rag badan baa waad ogeed siberia kii dhibka geysan jiray siraaliyon waad ogeed hadda TPLF oo dhibaato geysan jirta hadda waad aragtaa meelahay ku dhudhumanayaan xabsiga wax kasto hadda waqtiga waaba dhammaaday bkaas hadda madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday rajanan bale inuu soo noqdo xataa kuwan uu hadda awoodda ku wado uu ku keenayo uma codeyn doonaan waan hubaa boqolkii boqol laakiin waxay doonayaan lacagta marka ay qofka yimaada isbedel markuu yimaadana waa la maxkamadeyn doonaa madaxweynaha leanna hadda wuxuu leeyahay siyaada inkastoo madaxweynuhu markuu taga haddana uu lahaanaya xasaanad oo u noqonaya dee xildhibaan mudnaan u yeelanayo laakiin maxkamadda waa la saarayaa awooddu markaa dee xasaanadu waxay ka reebtaa laakiin waa ina cadaaladu dhacdaa dad baa dhintay gabar soomaaliyeed baa lala yahay nin soomaaliyeed baa ayaa halka laga dhiiba weligeed aan dhicin oo dhan baa la yidhi waa argagixisa shacab soomaaliyeed baa la xidhay nin musharax madaxweyne ayaa ilaa hadda xidhan oo weliba shabaabka hadda oo anigu waxaan ka mid a dadka aad inla heshiiye qabo weliba uu la dagaalamay isaga wiilkiisa uga dhaystay wuu xidhan yahay dowladdu ka mid ah waxaanoo dhan marka ma dhici kartaa inaan lala xisaabtami no absolutely waa la xisaabtamaya in madaxweyne farmaajo maxkamad lasoo saaro dembiyada u galay no one is under the law laakiin sharci kuma dhaqmo nasiib darro suu imaaday ilaa hadda sharci laguma dhaqmin thats why loo sameeyey heshiis siyaasadeed maxaa loo sameeyey wuxuu ku dhaqmi waa wixii la sameeyey saas darteed ba wax la samaystay way adaa ku jire shuruucaheenii iyo sharcigii iyo dalkii wuxuu lahaa oo nidaam ahaa ma ku jiraan in madaxweynaha la maxkamadeeyo markuu dembiyo galo horta waxaan noo qoran anagu dastuurka meelo badan baan ka soo horjeedaa oo dee sida jinaayaadka meelo badan baa u baahan in la xalliyo oo dee anagu dad islaam baa nahay caalamulislaam ilama gumaysi uu isaga jiraa laakiin soomaaliya anagu markaan qaadanno xoriyaddii lixdankii ilaa hadda dastuurkuma naan dhaqmin kuwii hore oo waqtiga imaadayna waxay ahaayeen bro italian oo xeerjab bay ku socdeen waxaa imaaday siyaad barako 21 heesta dastuurkii wuu laalay oo waxaa lagu dhaqmayay military hadda ugu fiicneed oo lagu dhaqmi lahaa dee isagiina haddana wuxuu ka tuuray laakiin waqtigii xoogaa madaxweyne xasan iyo waxbaa yara jiray oo lagu yara dhaqmayay laakiin hadda waxaa la isticmaalay turuka been ah dastuurkiina meesha laga saaray garsoorka wareesta xukumadii la sameeyey dhammaan ilaa hadda way yaalaan ciidankii fulin lahaa wuxuu noqday arrimo siyaasada xukunka waxaa la fuliyaa keliya markay dan u tahay dowladda thats why loo difaacayay nisa madaxdeeda oo dowladdu difaacaysay hadda xagga ciidanka oo haddaan kaasi weydiiyo aad soo yara celisay baarlamaankii iyo ciidankii waa isku dhex milmeen kuraastii la doortay jenaraallo waanu arkaynaa magacoodii maxaan ku idhaahdaa ka dhex yeeraya rag kaloo amniga ka soo shaqeeyo iyagoona wasiiro soo noqday meelaha qaarkood waa ku jiraan waxa kan ujeeda nuceeyaa laga leeyahay maxaa gee ku dambayn karaa baarlamaankaasi cawilood mahadsantahay shacabka soomaaliyeedna waa inay maqlaan ma ahan arrintan maxaa keenay waay markii jalannadii korneelladii shaqaday lahaayeen loo diri waayey oo wax kale waayeen dalkiina u dekanoobeen ay siyaasadda inay gabaad ka dhigtaan u raadsadeen waa qaar qaarka kaloo madaxweynuhu watana dee wuxuu rabaa inuu arrimo kale ku fulisto xaqiiqada hadda wax ka mid a jenaraal saadiq madaxweynuhu markii uu khaladka la sameynayay uu ka gelgishay waxay ahayd khalad inuu hor istaago xilkaa laga qaaday haddana jagadaa laga qaaday xaqba uma lahanba leanna wixii la doonaa loo isticmaalaya adduunka ma dhicin marka hore waxaad u siisay inuu xaq u leeyahay markaad isku dhacdeenna waad ka qaaday oo adigu maxaa tahay madaxweynuhu waa shaqaale
dadka u shaqeeya laakiin madaxweynuhu wuxuu mooday wuxuu isagu xaq u leeyahay sidii siyaad buruto isugu dhaqmaya yaani waa xukuumad sidii shuuciyada u dhaqmeysa oo qofka ka hor imaada wixii soo dhana ay noqonaysaa qaran dumis marka arintan waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan in loo dhiibi waayay shaqadii ay lahaayeen kuwa yar yar loo dhiibay u daneeyo oo dhaqso la dalacsiinayo dowladda rag badan baa ku jiray rag badan baa la shaqeeya ofiisa qaar baa dhaqso ku socdo waxaad arkaysaa saddex sano gudaheedan durba jeneraal ku gaaray oo aan xidigba lahayn xadhig la ahaa kuwii ilaa waqtiga korneelka ilaa hadda dhimanayo oo dalku oo ixtiraam u heenno ilaa hadda wax looma qaban muhimadda waxayd inta waxaa la gelinaya kuwan aan islaynayna shabaabka oo dhallinyarada nadi ah in laga shaqeeyo heshiiskooda oo awood haddii ciidan intaan dad iska deli lahayn aan ku heshiino bikaas maraykanka buu la heshiiyey taalibaan anugu mar kastaan idhahdaa waayo ninka qofka ragga wuxuu ku dhaamo walaala uma jirto anuu daacish ma aqaano dee ma garanayo laakiin raggaa shabaab waa kuwaas ahayd in aan midowno oo ciidankanaga awood u yeelno xadkanaga difaacanno dadkanaga lagumaadayo kenya waxay doon samaynayso badanada xoog in lagu mashquulo waxyaalo yaryar wax aada looga naxweyaan wax aada looga naxa marka xilliba ciidankii ilaalin lahaa badanada iyo waxaas ilaalin lahaa inuu siyaasad orda madaxweyne farmaajo ayaa mas-uul ka ah waana waxaa lagu maxkamadeyn doono waana waxaan weligeed la iloobi doonin anugu waan ka xumay real waan durdaaranaya in intaa taageeray oon aada u difaacayay lana madaxweyne dalka weyaan waxaan islahaa de waxaan waa beru hagaagi doonaa principaleski mabaadida maro midbaa lumay waa makafelian theory ilaa wejigiisii dhabta ahaa soo baxday oo maanta uu u dagaalamayo meeshii doorashada ciidankii isagu geenayo amnigeedina wax kuleh ra-iisul wasaaraha shaqa kuleh haddaan kasoo laabanaa dhinacaas bakare oo ahaa suuqii mar ugu weynaa geeska africa bariga africa oo maxaan ku yidhaahdaa ay ku tiirsanaayeen ganacsigii soomaaliya kenya qeyba ka mida ethoobiya ba dheh hakad buu ku jira hawshiisa daacish baa fariin soo dirtay sida xogta lagu helayo oo ganacsatadii lacaga badan u dhigtay dowladdii golaha wasiirada waa ogeyntay shireen waxbaa laga qabanayaaba la yidhi ilaa haddana wax muuqda oo tilaabaa la qaaday looma jeedo ciidan diristan iyo waxaan halkaan beledweyne lagu yaacayo bakaar miyuuna mudnayn isagu waa su-aal jawaab ah waana shacabka runta de weriye wuxuu soo gudbiyaa waxa shacabku isweydiinayaan aad baad nagu mahadsantay waa arrinta looga baahnaa madaxweyne farmaajo inuu ciidanku xagga u dirayo uu amni ku sameeyo laakiin arrintan waa arrin khatara ganacsatada waxaan dhihi lahaa inay iska celiyaan daacish leanno xadkay dhaafeen mar dhexdaa waxaan ogeynaa igoo hormuud oo gumaadayo yacni ma aha inta waxaan odhan inay dul qaataan caqli ma ahan hadda shabaabku waxay ku yara dhaamaan waxay ka yarreen magaalsan yihiinoo xataa waa dad la yaro lalaleya saahiri karo laakiin daacish wuxuu du halbaa u weyn halbaa u weyn ama isii waa boqolkiiba soddon faa'iida haddaadna siin waan dinaynaa de xaggee hadday bixiyaan canshuurtii dowladda oo canshuurtii shabaabka bixiyaan canshuurtii hadday bixiyaan daacish oo kuwan boqolkiiba soddon kuwan boqolkiiba soddon boqol soddon toban baa soo haraya tobankii soo hartay marka ma canshuur waxay ku bixiyaan shaqaalihii mise maxay ku bixiyaan dabcan waxay saarayaan shacab ganacsatadu waxay saari doontaa canshuurtaas badan oo soddon soddon soddonka waxay saari doontaa shacabka marka cuntada aan cunayno elektroniga wax walba waxa fuulaya saddexdii canshuur oo uu ka mid yahay madaxweyne farmaajo laftiisa markaas wuxuu bixinaya canshuurtii daacish ay amartay ha lana xukuumadda lafteeda ha waxay waxaan aan bikaas waxay isticmaalayaan cunta ay isticmaalayan elektronic bay isticmaalayaan dhammaantood waxay bixinayaan canshuurtii ay saartay daacish lama saarin shacabka ganacsatada ee lakiin dhammaantana la saaray lano markii la saaro iyagu waxay ku dalacaan wixii la iibinayay bagaashkii bay ku dalacaan annagaa markaa nalagu soo dalacaya ama servicekiiba electronic iyo internet waxay tahay waana tii hore waad ogeyda cuntada kuwa cuntada ayaa la saaray kuwii cuntada markay waxay bixin waayeen waxay yihahdeen waaya shacabkay ku dalacen cuntadii way qaaliyowde haddana waxa waan kuwan electronica waxay ku dalici doonaan marka macnaheed waxa weyaan madaxda sare wasiirada iyo madaxweynuhu iyo xildhibaanadu waxay bixin doonaan canshuurtii daacish oo dambe ayay bixin doonaan oo boqolkiiba soddon ah intay wax ka qaban lahayn marka ciidanka ayaa lagu mashquulina dhib ka jira waxa laga qabto anu ma aqaan daacish si loola heshiiyo laakiin gruubkan shabaab waa dad lala heshiin karo waxa ay dalbanayaan waa amison iyo dastuurka oo cid walba idiyeyso marka intaan sii fogeyn lahayn aanu isku dayno inaan raggaa la heshiino laakiin ragga daacisha waxaan hubaa in laiska celiyay inay qasabtay heshiiska laftigiisa soomaaliya waxay ku jirtay geedi socod oo la yidhaahdo ciidamadii shayaha kaga baxeen dalka oo marxalad kale guura maxaan ku yidhaahdaa wixii ka bilowdaa 15-ka bisha february oo soo socotay in guddiyadii farsamada iyo hawshooda ay bilaabaan oo maxaan ku dhahdaa dhammaystira qorshahaasaa socday
dawladdu waa tan ay asaar sheegtay balweyne ciidan u direyso bakaarihii laga canshuurayo ka xiran yahay ee mas'uuliyadasi wallahi waxa aad loogana xaw waxa aad loogana xawaay transition plan ka rajif aan ka leeyahay ciidanka hadii sax loo isticmaal la way ku filan laayeen een wax weyn dhaw dhaw ragan walaal hadlo xogga waxba socda shabaabka waa isku day hadal uu jiraa laakiin waxa la sugayay in ciidamadan ay dhaafaan waxay noo qabtaan malan hadda markii dagaal dhacay laba ciidan Soomaali ma dagaalamo okay aanu ma kan laba ciidan lahayay waqtigii hore maxkamadii ragii maxkamadii kamid ba madaxno noqday xilibanada ku jira wasiirada ku jira madaxweynaha hore ay noqdeen ninka soo dagaal isku dhacna bari markaas heshiisay waxa uu walaal loobaya marka hadda laba reer markay dagaalamayaan reerka dagaalamaysiin waxa la leeyahay waa lama dagaalamo ilaa markii hore waa la gaalaya reerka markaa la dagaalamaysiin aanu reerkay reerkii dagaalamaan taa inaan ku dilo horta dhalinyarada waxa lagu leeyahay reerkan waa gaalo marka saas darteed marka hadda waxaan oo waxaan way dhamaan lahayd laakiin waxaan isla ognahay in la saxay ahayd oo dastuurka oo dad badan oo Soomaali ay qirsan yihiin in meelo badan ka khaldan yihiin ciidamadan labadaas hadii la saxo waxba sax ma laha heshiiska marka raggan lala galayo waxaad i weydiisaan malenaa wasiiradii amniga golaha wasiiradii iyo dawladda wada socota aan awood saar lahayn in ciidanka la wareegno ciidankanaga aan tayeyno qalabkiisii kuwa kale aan la heshiino ayaa waxa lagu mashquulayaa inaan soo noqdo madaxweyne farmaajo wuxuu adeegsanayaa awood walba dambi walba inuu soo noqdo waxba dadka ma gelin hal qof oo shaqaale ma qaadan intuu joog hal qof oo shaqaale shaqaale rayid ma qaadanin 6700 oo joogto madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan baa shaqaaleysiiyay intii la joogo waxa lagu mashquulsanaa undee in dadka la amaano lagu celceliyo wixii lagu celceliyo lagu celiyo marka dambe waa way ka dhaadhacaysaa hadda filim marka daawanaysid waxa laga yaabaa in Soomaali la weerarayo Mareykanka markuu dalka naga burburinayay dadkii difaacayay Black Hawk dhaan hadda daawatid hadda ku celceliyo marka Mareykanka baa jeclaanaysaa laana waxay lagu celceliyay baa noqotay marka waxa dayacmay amnigii inaan kala wareegno Amazon ayadoo dana siyaasad lagu mashquulay maanta xaalada taagan oo Bakare iyo Muqdisho dawladdii iyo mas'uuliyiintii hay'adihii wada shaqayntu ay ka dhaxaysay ayna wada shaqeynayno talayaasha ciidamadu saa sheegtay ay madaxweynihii gaar u yihiin xukuumadii golaha wasiirada wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka gaashaandhigu ay leeyihiin anoo meel la marahayo iyo ciidamada la dirahayo iyo diyaaradahan wax qaaday xogba kama hayne dibaana loo kugu soo celiyo jawaabna aan la siinaynin sawir noocee ah ayuu caalamku qaadanayaa dadkii Soomaaliya amniga ka taageeray kuwii siyaasadda ka taageeray maxaa muuqda horta meesha caalamku danno ma hayso badanaa qaarkood inaan burburo isleenay rabaan in wasaaraha iyo madaxweynuhu saas u khilaafaan ayaa ka shaqeeyay marba gruub bay la jiraan anooda mucaarad baana weynala jiraan raalli kama yihi laanna waa cadow dalka inuu horumaro ma rabaan sida Ethiopia bay cadow ugu yihiin sida Masar baa fiiri madaxweynaha la doortay oo dimuqraadiya ku imaaday ayay waxay la jireen Sisi beesha caalamka horta waa caynkaas laakiin dalkaygan ka hadlaya yacni sawir noocee ka qaadanayaan shacabka dowladnimada shacabka dowladnimada waxay ka qaadan karaan meel loo galo boob lacag walba la bixiyo oo lagu adeegsado ay u qaadanayaan caalamka beesha caalamka inta wanaagsan dowlad wanaagsan baa jira Turkiga iyo dalal wanaagsan xataa reer galbeed kamid oo qaar waxay noo arkayaan Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn dowladnimo dalkii doonayay inuu na maalgeliyo shidaalka farsamada shidaalka oo kale wuxuu leeyahay kuwan dowladnimo ma istaahilaan waxaasna waxa mas'uuliyadda qaaday madaxweyne farmaajo yani anaa uqdad uma qabo madaxweynayga laana wuxuu ku qaadaya waxaan inuu halkaan gaarsiimaan inaan saada dhaano madaxweynayga wax ka sheego ceyb weyn halkaan inuu gaarsiimaan yani wax aad u xun laga yahay xawaa waa madaxweyne qaranka waqti uu soo xukumay way adagtay inuu ku soo noqdo boobkana Soomaali xoog waligeed wax lagu ma qaadin anagu diinta islaamka xataa xoogna lagu ma keenin waa nolo keenay tujaartii timaaday waa la hadlay Soomaalidu nabad bay ku qaataa diinta waxaan ku aqbalaysan nabada waligeed xukun xoog ah waxba lagu ma qaado isagoo awood aan jirin awood buu san lahayn oo Bakari ay isaga jirto inuu taa ku mashquulo wax aad looga naxo waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed dad la soo tijaabiyo ha doortaan dhibku wax weyn madaxda aan dooranayna markii hore kama fiirsano ninkan 30 sano waxa dad badan ba jira oo dalkan soo maal gashay waxbarashada wax ka soo qabtay sifir sayid wax ka soo qabtay dalkan u dhintay qaar ba ka soo bilaabay qoriga dhig oo qaliga qaado way joogan nin siyaasadda ku soo falay fashilmay wali taagan
iyo nin xoog ku intan anagu hadda maanta go'aan baan leenahay say doonaan baa ku soo baxaan waxaan seenay nagu imaanin dad dalka u qalma waxaan waa dalka hadda aniga adigu aan is wareysanno shacabka aan u warramno waxaan waa dalka nagii waa mustaqbalkii soomaad adduunka adduunka waxaynu arkaan meel kasoo tagnaan waxaan diblomaasi meelaha markaan marayo soomaaliya atay waa laga naxay adiga dhan si mustaqbalka nagu u hagaago qof walba soomaaliya waa inuu ka qayb qaataa madax dalkan ku habboon oo la soo tijaabiyey moraalkooda akhlaaqdooda la ogyahay oo aan been noo sheegan in la doorto si aynan tan oo kale noogu dhicin si aana god kale ugu dhicin xataa si musharaxiinta taagan qaar badan baa khaladaad intay soo galeen intaasoo dhaawac soo galay weli aan wax qabanin welina way taagan yihiin waa dhibaata mogta wax weyaan soomaaliya qofkuu doona noqdo meeshuu doonaa ka soo la jira soomaaliya qof u cuntama waa inay doorataa dhibaatadan in hadduu ilaahayna dhaafiyo dad dalkan wax xukuma ma imaan doonaanna sibdaro xildhibaano ku habboon laakiin shacabka soomaaliya xildhibaanada imaan doona siay doonaan baa ku imaadaan haddii aan la wada hadalno soomaaliya cid walba la hadasho oo qofka noogu wanaagsan la hubo dalkan wax u qabtay doorta oo na ka shalayan haddii la yidhahdo way qaadan doonaan taasaana muhiima marka beesha caalamku su-aashaada jawaabtooda beesha caalamku dabcan waxay noo arkayaa imajka nalagu eegayo waxay noqonaysaa meel dowlad xumo ka jirto beesha caalamku waxay nagu arkaysaa dad aan dowladnimo istaahilin beesha caalamku waxay nagu arkaysaa inaan heshiis nalala geli karin oo shirkado badan inay maalgashtaan aysan ku dhiirin soomaaliya ganacsatada soomaalida waxay u arkayaan meel ay rajo ka jirin oo dabadda ay maalgashan doonaan diyasbarada qurba joogto oo khibrad haysto teknolojiya iyo khibrad iyo aqoon inay noo keenaan aan rabnay waxay niyadjab baa ku dhaceysa dalkaysa waxaasna waxaa mas-uulka ah khaladka dhexdanada ka jirta mucaaradka iyo muxaafidka oo aheed bal aan sanad loo eegayo wax ka imaanaya aan eegno guud ahaan daawada ilantaas waxaa ku dhan barnaamijkii xogsida oo idinkaga imaanayay magaalada muqdisho waxaa barnaamijka marti noogu ahaa rofesor shaafici yuusuf cumar oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoo kalena diblomaasi sare soo noqday waxa aanu ka xog wareysanaynay islamarkaana barnaamijkan aan diiradda ku saarnay arrimaha la xidhiidha xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha oo muddo kooxda daacish u xaniman islamarkaana canshuur dheeraada ay kusoo rogtay sidoo kale waxaan diiradda saarnay oo aan aada u falaqaynay arrimaha gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne ciidamada dowladdu ay dirtay iyo sida ay tahay sharciyan in cawaaqibta ka timaada laiskula xisaabtamo waxaa barnaamijka farsameynayay injineer cabdicasiis maxamed shiila noocawila oo idinla socodsiinayay nabadgelyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland